iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinku soo booqdo deegaankan qadiimiga ee qabno oo aad ka xoreysateen nimankii qasoodayaasha ahaa argixisada ahaa oo muddo dul taagnaa. waxaan la socdaa dhaqdhaqaaqiina meeshuu ka bilowday magaalada madax maroodi maalinkii muxudiin sheekh ibraahin iyo ducaale aadan garaase ay igala soo hadleen meeshaas ilaa maalinkii aad tagteen ceelqooxle. waxaan u malaynayaa inaan iska warqabnay oo si fiican aan u wada soconnay. runtii waxaad qabateen soomaaliya oo dhan akhirtay in aad tihiin libaaxyo soomaaliyana taariikhda baal dahaba ka galay. deegaanka aad xoreyseen wuxuu ka badan yahay 300 oo kilomitir. ciidamadii ugusta oo meel walbo laga baqi jiray raggii baacsadaatiin. runtii asxildhibaan ahaan sharaf weyn ayay ii tahay. aniga waxaa laiga soo doortay magaalada beledweyne, laakiin deegaanka aan hadda ku suganahay iyo meeshaa ka soo bilowdeen ilaa meeshaad degteen waa deegaan doorashadeeda. sharaf ay ii tahay marka in halgankaa soomaaliya lagu xoreynaayo dhallinyaradayda iyo odayaasheenna iyo kulli si wada jira uga qayb qaadanay. maantana soomaaliya ay taagan tahay macawisley xaggay joogaan iyo gabar muu ku darsan karaa. marka sharaftaas idinkaa soo hooyey, waxaan rabaa waxaad qabateen lama xaqiiri karo. dayac waa jiri karaa, waana jiraa, oo haddaad fiirisaan dowladda laftigeeda ayaa taag daran. dowladda argixisadaan ragaadisay, qabiil ragaadiyey, dhibaatooyin badan ragaadiyeen, waa 30 sano dhaqaaqila. institutionadeedii dhan ama hay-adaheedii haykallada dowliga ahaa dhan ayaa kala daadsan. ciidankeeda militariga waad aragteen taagtiis. laakiin dayaca nagama hor istaagayo inaan xoreysanno deegaankeenna, inaan sharafkeenna iyo maqaamkeenna difaacno waa qayb ka mida diinta Islaamka ee na farayso. waxaan aaminsanahay Soomaaliya baal dahaba u furteen. maantana meel kasta oo shabaab ay joogaan, wallaahi cabsiyay ku joogaan. hadday Koonfur Galbeed joogaan, hadday Galmudug joogaan, iyo hadday Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan joogaan, meel walba ay joogaan cabsiyay ku joogaan. goormaa lagu imaan doonaa, lagu soo weerari doonaa ay leeyihiin. waxaan rabaa saan u sheegay, dowladdu waa taag daran tahay, laakiin xuquuq walba ood ku leedihiin iyo xaq walba oo qof muwaadina uu leeyahay oo macawis leeyah oo soo dagaalamay ama ciidanka kana soo jeeda deegaankan annaga matalno, waxaa idiin ballanqaadayaa wax walba oo xuquuqa oo dadkaas dowladda maamula aad ku leedihiin inaan idin ka soo qaadi doono. waxaad heli doontaan intii rabta inay ciidamadaas ku xiranto, da'dana u ogolaanayso, waxyaabaha looga baahan yahay na soo buuxiya. ciidan qaran oo dalkan siduu haddaba u difaaca soo macawis wato, asoo tuuto wato u difaac u noqon doonaa. intii kale oo rabta dowladdu waa ballaarantay qaybaheeda inay ka mid noqoto, qaybaha dowladda ka mid noqon doonaan. runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawur dadu seexanaa idinkooda ku seexanaya, magaciisa iyo sharafkiisa iyo sharafka xukuumaddan uu hoggaamiyo koraad u qaadeen. maanta waxaan u malaynayaa shabaab Hiiraan waa ku jabeen, Galgaduudna iyo Galmudugna waa ku jabeen, meel ay ku gabadaan ay laayeen.